daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe share gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo goor dhow ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasna laleeyahay ciidamo halkaasi taagnaay oo bar kontrol kulaha ayaa halkaas lagu weeraray si kastaba ha ahaatee warar hordhac ah aan si aada u faahfaahsanayn ayaa iminka soo baxaya isla markaasina khasaaraha rasmiga ayaan la ogeyn qarax caawa ka dhacay muqdisho iyo xog hordhaca oo laga helayo wararka inaga soo gaaraya wadada sodonka ee magaalada muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay meel ku dhow isgoyska laba dhagax ee halkaasi ay ciidamada joogaan isla markaasina aada la leeyahay khasaare xooggan ayaa halkaasi ka dhashay makhrinimadii caawa ayaana la sheegaya in qaraxa uu ka dhacay fadhiisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halkaasi iyadoo jugta qaraxa uu xoogganaa isla markaasina agagaarka xaafadaha laga maqlayay dad goob joogayaal ah ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa bambaanada isla markaasina kuwa qaarkood ayaa laleeyahay kuwa gacanta laga tuura ay yihiin ciidanka la weeraray ayaana rasaas xooggan halkaasi ku furay isla markaasina cid kastoo aagaasi ka dhaweed soo qabqabtay sidoo kale waxaa istaagay dhaqdhaqaaqa wadada iyadoona ciidamadu ay bilaabeen baaritaan aada u qoto dheer kadib markii weerarkaasi dhacay si kastaba ahaate ilaa iminka lama yaqaano khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi kasoo gaaray walow ciidamada iyagana ay rasaas xooggan ee ku fureen aagga qof kasta oo marayay lama ogaan kara ayaa layidhi khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo rasaasta ciidamada ay ku rideen aagga halkaasi aaggaasi isla markaasina iminka laleeyahay khasaare waa u jira laakiin faahfaahin dheeraad lagama hayo si kastaba ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa faahfaahinta dheeraad ah ee qaraxaasi haddii ay ciidamada ammaanka hadlaan iyo maamulka haddii uu ka hadlabo fadlan nala joogo subscribe saar calansida media dhinaca kale axmed madoobe oo dib ugu laabtay dhoobley xilli ay xiisad ka jirto xadka soomaaliya iyo kenya madaxweynaha aan dowladda aqoonsanin ee dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada dhoobley ee gobolka jubbada hoose safarka madaxweynaha waxaa ku weheliya xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka jubbaland ee uu asiga hogaaminayo madaxweynaha oo maalmo ka hor soo gaabiyey safar uu shaqo uu dhoobley ku joogay ayaa magaalada kismaayo ku daahfuraya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowladda goboleedka jubbaland isla markaasina maanlaweyd ku furay si kastaba ahaatee axmed madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay dhoobley uu la kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi isla markaasina ku boorin doona inay taageeraan ciidamada jubbaland dib ugu soo laabashada axmed madoobe ee degmada dhoobley ayaa kusoo aadaya xilli xiisadda colaadeed ee weli ka colaadsan tahay xadka soomaaliya iyo kenya qaybo ka mid ah gaar ahaan degmada beled xaawo oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa wasiirka amniga jubbaland oo garabsanaya dhinaca xadka kenya ee mandheera si kastaba ahaatee howlo militari ahaan ayuu ka wadaa dhoobley axmed madoobe isla markaasina la arkaya asigoo ciidamadiisa gaarka ah ee waardiyaha u ah koofi guduudka aada u tababarana dhinacyadiisa hareeran yihiin ayay diyaaradaha kala soo degeen si kastaba ahaatee axmed madoobe ayaa halkaasi ka abaabulaya qaabkii uu gedo ugu saari lahaa dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyay madaxweyne farmaajo dhinaca kale maxay ka wada hadleen wasiirka gaanshaadhinka ee dowladda federaalk soomaaliya iyo danjira ben venden ayaa warbixin halkaasi soo saaray wasiirka gaashaandhigka xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali maxamed amar dambe ayaa maanta kula la qaatay safiirka dowladda ingiriiska u fadhiya soomaaliya master ben vender kulanka u dhexeeya wasiir amar dambe iyo safiirka ingiriiska ayaa waxaa looga hadlay taageerada dowladda uk siiso wasaaradda gaashaandhigka soomaaliya iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wasiir amar dambe ayaa safiirka iyo dowladda ingiriiska uga mahad celiya dib u dhiska iyo tayeynta ay ka wadaan taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ee koonfurta galbeed ee soomaaliya waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqaya ayuu yidhi dowladda uk dib u dhiska iyo tayeynta ay ka wadaan taliska qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga federaalka soomaaliya ee koonfur galbeed oo hadda dowladda uk ka hirgelisay dhismo xero cusub iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya lagu tababari doono waxaana sidoo kale uu mu mahad celiyay safiirka dowladda uk master ben oo shaqo wanaagsan naga dhexayso ayuu yidhi wasiirka amar dambe isla markaasina dowladda uk ayaa waxaa laleeyahay waxay ka go'an tahay inay ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad ay u fidiso tababar aada u xooggan isla markaasina waxay doonayaan in halkaasi ay kasoo dhaliyaan ciidan aada u xooggan fadlan nala joog sheikh shariif sheikh axmed oo xaniin iyo qabasho kala kulmay fila soomaaliya isla markaasina qorshe halis ah loo degay kadib markii la gaaro doorashada soo socotay sidoo kale siyaasiyiinta ugu caansan ee la loolamaya madaxweyne farmaajo iyo khayre ayaa waxaa loo diyaariyey qorshe aada halis u ahaba ugu horeeya madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed
warar lagu kalsoon yahay ayaa helaysa warbaahinta calansiida media ayaa sheegaya in magaalada muqdisho lagu diyaarinayo ciidan xoog leh oo la rabo in amniga sugaan doorashada soo socota islamarkaasina fidla soomaaliya ay maamulayso ciidamada dowladda soomaaliya ayaa waxaa yihiin kuwa dalal badan tababaro kusoo qaatay islamarkaasina ay dowladda diyaarinaysa hindise ay kaga hortagi doonto qabqablayaasha siyaasadeed ee sida weyn ugu soo horjeeda sida madaxweynayaashii hore balse ciidanka ay dowladda dhexe diyaarinayso ee qaarkood hadda muqdisho joogaan ayaa la rabaa in lagu caburiyo sida la leeyahay siyaasiyiinta xildoonka u ah ee doorashada soo socota 2020 ilaa 2021 ee horaanta sanadka soo socdo sheekh shariif sheekh axmed ayaa mucaaradka dowladda u igmadeen inuu yahay kan u tartamaya doorashada ayaa loo badinayaa inuu la kulmo culays aada u ballaaran islamarkaasina filla soomaaliya ay qorshe aada u culus ay degtay docda kale waxay iyaguna diyaar u yihiin mucaaradka waaye oo ay maleeshiyaad hubaysan gudaha muqdisho si ay uga hortagaan awood lagu tijaabiyo dhanka dowladdana kaga yimaada islamarkaasina ay mucaaradka naftigooda u diyaar garoobeen sidii ay iskaga hor leexi lahaayeen haddii culays adag oo kaga yimaado dhanka iyo farmaajo iyo kayre ma cadda marxaladda kala guurka iyo sida loogu gudbi doono madaxtooyada soomaaliya ayaana lagu eedeeyey inay keligii talisnimo ama keligii talinimo ay damacsan tahay muddo kororsina ay rabto balse taas aan laga yeeli doonin ayaa la yidhi sikastaba ahaatee mucaaradka ayaa ayagana difaac culus ku jiray islamarkaasina niyadda ku haya wax walba oo ka suurtoobi kara filla soomaaliya sikastaba ahaatee ninka lagu magacaabo sheekh shariif sheekh axmed ayaa filla soomaaliya lambarko u ah inay xaniyaadka qabato shirkii kusoo dhamaaday maalintii khamiista ee magaalada ankara ee caasimada turkiga ayaa guux ka dhex abuuray filla soomaaliya xilli shariif sheekh axmed lagu dufay inuu tartamo si farmaajo uu hor istaago soo laabashada xukunka ee 2021 islamarkaasina kaga hor yimaado loolan adag si kastaba haatee guuxaasi wixii kasoo baxa dib ayaa ka daawan doontaa calaysida media duq magaalo oo lamaanayaasha isguursanaya ugu baaqay in ay geed tallaalaan islamarkaasina dad badan ay aada usoo dhaweeyeen dadna ay la yaabeen duq magaalada burca ee gobolka togdheer ayaa ugu baaqay lamaanayaasha ku nool magaaladaasi inay doonayaan in ay isguursadaan in marka hore geed ku tallaalaan mid ka mid ah wadooyinka dhex mara magaalada burco maxamed yuusuf muraad ayaa sheegay in maamul ahaan uu soo jeedinayo dhallinyarada burco gaar ahaan lamaanayaasha isguursanaya inay geed ku tallaalaan magaalada waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa geedaha la tallaalo uu waraabin doono islamarkaasina uu barbaarin doono lamaane kasta oo ismehersada oo reer tog dheer ah waa inuu geed ka beeraa jidka dheer ee waxaa lihi titanic iyo jidka xagga garowe ee ku kaca saddex arrimoodba waad ka arki doontaan mid weynaane nasiibkaaga bal sida geedkaas oo u baxo waa arki doontaa heetan labaadne ilaahay agtiisa xasanaad ayaad ka heli doontaa midda saddexaadna bilicda gobolka ayaad ka qayb qaadanaysaa ayuu yidhi duqa burco islamarkaasina dad badan aada usoo dhaweeyeen lamaanayaasha doonaya inay isguursadaan ee ku nool magaalada burca ayaa la ogeyn sida ay u fulin doonaan codsiga ugu soo jeediyay duqa magaalada burca ee ku aadan in ay geed magaalada ku beeraan islamarkaasina waxa uu leeyahay duqani saddex shay ayaad helaysaa oo tan ugu horeysa ay tahay ajir inaad heshid talabaadna ay tahay inaad ka qayb qaadatay bilicda magaaladaasi